Wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u wareejiyey qalab iyo daawooyin isuduwayaasha gobollada Togdheer, Saaxil, Buurhodno iyo sidoo kale Sool. Barasaabka gobolka Togdheer, Maayir ku-xigeenka magaalada Burco, ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer. Wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa qalabka aad keentay inaan cusaarka iyo qalabkii sida uga shaqayno ama caafimaad ahaanba saaxiibadana waxaan leenahay halka si wada oo si ay caafimaadka shaqa bara u shaqeeyeen ina qalabka nagu ilaaliya inta degmooyinka halina u helaan qalabka eega sirayg waxa weeyaan xarunta la dhigayaa dadka masaakiinta ee TB-da qaba ee awal suuqa lagu baadhan jiray taasi dhici mayso maanta kale waa bilaash dhakhtarku markuu sawirka diro islamagaaba shaashada laga eegayaa qof kale inuu qaaxo qabay inuu qabin haddii awal mugti baa jiri jiray oo shaashada dhakhtarku markuu ku yarda waqo wuxuula jiro aan ku eego ku tijaabiyo tii maanta ma dhacaso wasiir magaa ruuxaati iskriinka kombyuutarka ayaa laga daawanayaa CD baa qofka lagu siinayaa waana bilaash waxaana lagu adeegayaa xarumaha TB-da iyo xarumaha runtii maanta farxad weyn baa noo tahay haddaan nahay caafimaadka gobollada Bari maanta waxa wasiirku lagu wareejinayaa qalabo kala duwan oo iskugu jira qalabadii TB-da lagu dhaagnayskarinayay ee dhakhaatiirta ka caawinayay inay ogaadaan xanuunka TB-da waxaa kale wasiirku lagu wareejinayaa haddaan nahay isbitaalka Burco qalab caafimaad oo kala duwan oo iskugu jira kombyuutarro qalabkii qalliinka iyo qalabkii lagu manutirgarinayay beeshaniska sariirihii iyo firaashyadii waa qalab isbitaal kaste u baahan yahay oo dhammaystiran runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta caafimaadka dadaalka ugu jiro inuu horumariyo caafimaadka Soomaaliland sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo Maayir ku-xigeenka magaalada Burco baan uga mahadcelinaynaa wasiirka iyo dowladdaba waxa la wixii horumar ee gobolka runtii ku tacaluqa maanta dee la keenayo waa soo dhaweynaynaa tani waxay markhaati cad u tahay sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay wax ka qabato baahiyaadka caafimaad ee ka jira dalka taana waxaa markhaati cad ka ah xulashada ama doorashada madaxweynuhu doortay wasiir khibrad u leh shaqada caafimaadka oo waxa weeyaan tallaabooyinkiisii horeeyay inay imika ay ka mid yihiin kuwan aynu maanta joogno mudane wasiir adiga iyo wasaaraddaada iyo madaxweynaha qaranka waa idinka mahadnaqaynaa deeqda aan soo gaarsiisay ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku dheeraaday muhiimadda iyo waxtarka uu leeyahay qalabkani bulshada isagoo ku adkeeyay inay xafidaan qalabkan halkaa ku tibi ilaahay un baa ogaa yaaba tacab khasaare alaabta halka ilmada ku wareysanayna waa laba nooc Togdheer guri waxay u leedahay alaabta labada gaari waaweyn saaran oo dawo iyo iyo qalab caafimaada oo cusbitaalka u gaara inta kalena waa TB-da alaabta TB-da waa qalab qaaliya howl badan baa soo martay waxaa laga faa'iideeyey alaabta inta makhsiin lagu xarxarayo sanad mar laba sanadood kadib iyagoo weli stoorkii ku jira ayaan u imaanay ha laga faa'iideeyo ummadda lagu shaqo Mahad Ibrahim Aadan Maadsoomane GTN TV magaalada Burco.